habari sida tahay suri waan fiicanahay habari sida tahay in suri waan fiicanahay jawaabtiidu waa suri si jambo sida tahay si jambo waan fiicanahay jambo iska waran si jambo waan fiicanahay wahligani xaaladada ka waran jema waan fiicanahay waxa ku jawaab kartaa jema waan fiicanahay waxa kala dhigi kartaa haliyangu msuri haliyangu msuri xaaladdu way fiican tahay mambo fibi arrimaha ka waran mambo poa arrimaha way fiican yihiin mambo fibi arrimaha ka waran mambo poa arrimaha way fiican shikamo waan ku salaamay marhaba waan ka qaaday ham chambo sidee tihiin ham jambo sidee tihiin hatu chambo waan fiicanahay ham jambo tamacayo la isticmaalo dad badan ham jambo sidee tihiin hatu jambo waan fiicanahay